jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska fadlan daawada haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkayga subscribe saar waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jira kadib markii kooxda Manchester United guul weyn ay ka heleen dhigooda Aston Villa ciyaar ay safar ayna ku ciyaareen Villa Park waxayna United ku badiyeen 3 gool iyo eber kulankaana ciwaanada waxaa qaatay Bruno Fernandes oo dabcan gool kula dhaliyay soo kalena caawinaad ka geystay goolka la Paul Pogba soo kale wiilka dahabiga Mason Greenwood asigana wuxuu dhashay kubad qurux badan waxay ka dhigantay United haatan hal dhibic inay u jiraan kooxda kubadda cagta Leicester oo ku jirta kaalinta afraad ee kala sareynta EPL soo kale daawadayaasha qiimaha badan United waxay laba dhibcood ka hooseeyeen kooxda Chelsea oo ku jirta kaalinta saddexaad ee kala sareynta EPL halka United ay 6 dhibcood ka fogaadeen kooxda Wolves oo ku jirta booska lixaad kooxda Ole Gunnar Solskjaer haatan waxay kaga dhigantahay 17 kulan dhammaan tartamada kala duwan inaan laga badin sidoo kale tan waxay ka dhigantahay 10 kulan oo Premier League inaan laga badin waana kooxda ugu bandhiga fiican gudaha Ingiriiska kooxda labaad Yurub ugu bandhiga fiican maadaama FC Bayern Munich kaliya ka fiican taasi oo 26 kun laga badin dhammaan tartamada kala duwan markaan u soo laabano xogaha kulanka man of the match waxaa loo doortay Bruno Fernandes oo toddobaad ka dambe bandhiga sara sameeyo ciyaaryahankan Portugiiska haatan wuxuu ku lugeeyay daawadayaasha qiimo badan 13 gool 10kiisa kulan ugu horeeyay English Premier League ciyaaray 7 gool u dhashay 6 gool caawinaad ka geystay wuxuuna ka mid noqday taariikhan ciyaartooyda EPL ugu bilaabashada wanaagsan 10kooda kulan ugu horeeyay wuxuuna la mid noqday jandiga wanaag kooxda Sunderland u ciyaar jirninka lagu magacaabo Mark Quinn oo dabcan 10kiisa kulan ugu horeeyay 13 gool ku lug yeeshay dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan ninka lagu magacaabo Mason Greenwood wuxuu noqday ciyaaryahanka afraad ee da'diisa 18 sano ama ka hooseeya kaasi oo dabcan 3 kulan isku xigtay English Premier League shabaqa gaaro waxaana darajadan ka goonay ciyaartooyda kale Dani Cadmerteri oo sidaas sameeyay 97 Michael Owen laba jeer sameeyay 97 iyo Francis Jeffers oo 99 sidaas sameeyay sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan Mason Greenwood wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad United taariikhan oo ciyaar Premier League kaasi oo dabcan 3 kulan ugu horeeyay shabaqa gaaro da'diisa 20 sano ka hooseyso Mason Greenwood xalay wuxuu jiray markuu sidaas sameeyay dabcan 18 sano 282 maalmood waxaana dabcan hanaankan kaga horeeyay Wayne Rooney oo da'diisa ahayd Febraayo 2005 3 kulan isku xigtay Premier League shabaqa gaaray asigoo United u ciyaaray 19 sano 125 maalmood dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda Manchester United haatan waxa uu soo rogashay 4 kulan oo isku xigtay English Premier League macaan Ole Gunnar Solskjaer oo adeegsada shax isku mid ama 11 ciyaaryahan isku mid ah sidaas ay sameeyeen United waxa ugu dambeysay November 2006 dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda Manchester United 22 kulan ugu dambeysay safar ay ku aadeen naadiga Aston Villa waxa guul daraamaysan la kulmay kulamada Premier League 14 gool 7 barbardhac ay haystaan taariikh ahaan markii la fiiriyay EPL United waxay noqdeen naadiga kaliya ee koox kale garoonkeeda inta tagto oo 22 kulan oo isku xigta dabcan laga badin waayay soo kala daawadayaasha qiimaha badan kooxda Manchester United waxay noqdeen naadigii ugu horeeyay English Premier League ka sameeyaan in toddobaad kasta kulamada la ciyaaray ay guuleystaan waxaa loola jeedaa toddobaadka laga bilaabo Sabti ilaa Jimco United maalin aysan guuleysan male sababtoo kulankii ugu dambeeyay xalay waxay ciyaareen Khamiis waxay ka dhigan tahay marka rikoor cusub ee Premier League ku soo kordhiyeen in toddobada maalmood isbuuc ka kooban yahay maalin kasta Manchester United ay badiyeen rikoorkaasna koox kale oo sidaas sameysay ma jirto taariikh ahaan dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda Manchester United waxay soo kordhiyeen iskoor cusub Premier League ku soo kordhiyeen maadaama haatan loo diiwaan gelin noqdeen kooxdii ugu horeysay taariikhda English Premier League oo dabcan 4 kulan oo isku xigta kooxdan ku badiso 3 gool iyo ka badan kooxdii ugu dambeysay sidaas sameysay horyaalka heerka koowaad Ingiriis Liverpool oo sidaas sameysay October 1987 laakiin sidii horyaalkan Premier League loogu bixiyay rikoorkan kooxda Manchester United ayaa soo kordhisay dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda Ole Gunnar Solskjaer hogaamiye haatan xilli ciyaareedkan waxaa loo dhigay 13 gool kulaad ama 13 rigoor Premier League waxay barbareeyeen rikoorkii u yaalay kooxaha Leicester oo xilli ciyaareedkii 2015 13 rigoor loo dhigay iyo Crystal Palace oo xilli ciyaareedkii 2004 loo dhigay 13 rigoor United 4 kulan Premier League u harsan hadii gool kulaad loo dhigay kulan kamid ah rikoor cusub ayaa sameyn doona xilli ciyaareed Premier League 14 gool kulaad koox loo dhigay ma jirto haddaba maxaa u xigi doona kooxda bandhiga fiican ee ku jirtay Manchester United kulankooda xiga waxay la ciyaar doonaan naadiga Southampton garoonka Old Trafford soo boqon doonta Isniinta ugu soo fool halka Aston Villa oo xaaladda ku xuntay haatan dabcan ku jirta kaalin 19 ee la ciyaar doona kooxda Crystal Palace daawadayaasha qiimaha badan sidoo kale hadii aan firino kulamadii la ciyaar English Premier League waxa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Spurs waxay barbardhac eber la galeen naadiga AFC Bournemouth ciyaartan waxay ka dhigan tahay Jose Mourinho kooxiisa on target inay sameeyeen waayeen waa markii labaad taariikh ahaan koox Jose Mourinho hogaaminaya English Premier League oo 90 daqiiqo on target sameeyeen waayeen waxaan ugu dambeeyay sidaas ku dhacday koox Jose Mourinho hogaaminaya naadiga Chelsea oo la ciyaareen kooxda kubadda cagta Newcastle United April 2007 markaas oo Jose Mourinho kooxiisa ay sameeyeen waayeen shot on target kulan Premier League ka tirsan si kastaba ahaata kooxda Spurs barbardhac ay galeen waxay ka dhigan tahay xaalad inay ku xuntay haatan waxay ku jiraan daawadayaasha qiimo badan si diiwaan gashan kaalin sagaalaad ee kala sareynta EPL waxay leeyihiin 49 dhibcood kulankooda xigan waxay la ciyaar doonaan kooxda Arsenal ayagoo qasab ay ku tahay kulankan London Derby inay guuleystaan si ay ugu dagaalamaan UEFA Europa League dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxaha Everton iyo soo kale Southampton waxay ku kala tageen barbardhac hal iyo hal ciyaartan waxaa isku jawaabeen ciyaartooyda kale Dani Ings oo waqti qurux badan ku jiro kaasi oo haatan Premier League ka dhaliyay 19 gool iyo Richarlison ay isku jawaabeen Southampton iyo Everton haatan waxay ku jiraan kaalin ahaan laba darajo isku xigto markii laga cabir qaato
laabto kooxda kubadda cagta Everton inay ku jirto 11aad Southampton waxay ku jirtaa 12aad farqi hal dhibic ayaan labadan kooxood u dhaxeeyay daawadayaasha qiimaha badan maroon xoogan ayaa ka dhashay English Premier League san la socono kulamadii xalal ciyaarista darteed gudoonka VAR waxay qirteen xalay in galeen saddex qalad go'aanadii ay qaateen markii laga cabir qaato oo loo baahnay xalay saa darteed gudoonka VAR ee Premier League raali gelin guud ay bixiyeen laakiin raali gelin guud waxa uu matareysa markii laga cabir qaato Jose Mourinho sidoo waxaan aqoon sababtoo kooxda Spurs waxa laga diiday gool kulaad cad oo lagu galay Harry Kane ciyaartan waxay ku soo ilaatay barbadha ever aalada VAR gool kulaadkan way sheegay waa saa darteed Jose Mourinho wuxuu leeyahay aniga kaliya ma arkin adduunyadu idil aragta qaladka ee VAR galeen raali gelinna waxay u tareysay mala kooxda Spurs maadaama saddex dhibcood qaali ay ka luntay dhinaca kale kooxda kubadda cagta Manchester United ayagana waxaa loo dhigay gool kulaad gudoonka VARna waxay qirteen in Bruno Fernandes asiga uu qalad galay halkii dabcan kooxda Southampton markii hore laga dhigi lahaa waxay ahayd Bruno Fernandes in la siiyo calaamad digniinta ah gudoonka VARna waxay leeyihiin qaladan galnay kooxda Aston Villa ayagoo bandhig fiican ku jiraan markii laga dhigay gool kulaadkaas wixii markaas ka dambeeyay Aston Villa jahwareer galeen kulankan waxaa looga badiyay 3 gool eber sidoo kale dhacdadii saddexaad ee qaladka VAR xalay wuxuu ka dhacay kulankii Southampton barbardhac xalay hal ay la galeen Everton kadib markii James Ward-Prowse loo dhigay gool kulaad qalad ah asigana qoriga goosha uu ku dhuftay saa darteed gudoonka VAR waxay leeyihiin saddex qaladan galnay xalay oo aan la qaadan karin raali gelin guud ayaan bixinayna laakiin haatan gudoonka Premier League waxaa la siinayaa talooyin ku aadan dadka go'aanada VAR qaataan hal lagu daro ciyaartoy hore oo kubadda cagta ku xil dheer si ay u caawiyaan sababta mararka qaar gudoonka VAR waxay qaataan go'aano qaldan laakiin waxa la hadii ciyaartoy way arag kubadda cagta soo ciyaar jireen laga qayb galiyo go'aanada waxa macquul ciyaartoyda guddiga inay tusaan qaladaadkooda qaar oo dabcan ay ka badbaadinayaan saa darteed haatan marka gudoonka VAR waxaa lagu talinayaa inay dabcan qayb ka dhigaan ciyaartoydii hore kubadda cagta ka fariisteen markii la gaaray go'aanada aalada VAR ay qaadanayso bal markaana diirad saan jaraa'idada Ingiriiska ciwaanada kala duwan ee soo daabacayaan gaar ahaan kuwa xanta suuqa u badan qodobka koowaad tababaraha kooxda kubadda cagta Man City Jose Pep Guardiola wuxuu go'aan ku gaaray inuu gacanta ku soo dhigay David Alaba oo 28 jir garabka bidix daafac kaga ciyaara kooxda FC Bayern Munchen ciyaaryahankana Monaco ay fasaxaysaa maadaama qandaraaskiisu ku egyahay June 2021 kooxda Man City waxay ku qaadan kartaa 45 milyan oo euro sida The Mirror ay soo daabacayso dhinaca kale tababaraha kooxda Man City Guardiola wuxuu si weyn u soo dhaweeyay go'aanka uu qaatay Kevin De Bruyne 29 jir kaasi oo sheegay Man City marnaba xagaagan inuusan ka tagi doonin sida shabakada Sports ay soo daabacday dhinaca kale kooxda Everton waxay loolan adag kala kulmeen qaar kamid ah kooxaha Premier League ku jirta Arsenal ayagoo Everton rabaan gacanta inay ku soo dhigaan Brazilianka daafaca kaga dheelay kooxda Lille ee lagu magacaabo Gabriel Magalhaes 20 jir ah sida Sky Sport ay soo daabacday dhinaca kale kooxda Arsenal waxay go'aan ku gaartay goolyaha Argentineska ninka lagu magacaabo Emiliano Martinez 27 jir qandaraaska in loo kordhiyo Gunners-kan haatan waxay gabi ahaanba meesha ka saareen qorshihii ku aadanay in goolayahan laga taqaluso xagaagan kadib markii bandhig wanaagsan uu la imaaday sida shabakada Mirror ay soo daabacayso dhinaca kale kooxda Leicester waxay dalab rasmi u gudbiyeen dhigooda Real Madrid kaasi oo ku aadan Luka Jovic waxayna Leicester u gudbiyeen Madrid dalab gaaray 31 milyan oo pound sidii looga iibin lahaa 20 jirkan Serbianka ku fashilmay garoonka Santiago Bernabeu sida Marca Star ay soo daabaceen dhinaca kale agaasimaha ugu sareeya kooxda Borussia Dortmund Michel Zorc wuxuu shaaca ka qaaday in Borussia Dortmund ay qaadayaan tilaabo ku aadan beddelka Jadon Sancho inay soo qaataan 20 jirkan waxay u badan tahay xagaagan inuu isaga tagi doono kooxda kubadda cagta Dortmund sida shabakada caanka ee Kicker ay soo daabacday gudaha Jarmalka soo baxdo dhinaca kale tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu maamul kooxdan u sheegay in loo keeno weeraryahan garbaha ka duuli karo lugta midig ku ciyaaro sidoo kale wuxuu doonayaa daafac dhexe iyo macalinkan sidoo kale wuxuu doonayaa ciyaaryahan tayo wanaagsan dhanka weerarka ciyaarka nambarka 9 sida Telegraph ay soo daabacday saddexdaas boos ayuu Ole kaga fadhiyaa maamulka United inay kooxda ku soo kordhiyaan dhinaca kale kooxaha Liverpool iyo Fulham waxa uu bilaaban doonta dacwadii ugu dambeysay ku aadan in kooxda Fulham iyo Liverpool ka dalbanaysa magdhow ku aadan in laga siiyo wiilka 17 jirka lagu magacaabo Harvey Elliott oo xagaagii hore si bilaash ku soo qaateen kooxda Liverpool Fulham waxay ku doonayaan wiilkan ayaga soo barbaariyeen magdhow xoogan ee Liverpool ka rabaan Liverpool waxay leeyahay ninkan si bilaash ku helnay say Liverpool Echo ay soo daabacday daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kala jir waxa qayb ka kooxda Real Madrid waxa qorshe ugu jirta xagaaga dambe June 2021 inay gacanta ku soo dhigaan Kylian Mbappe 20 jir ah iyo Eduardo Camavinga 17 jir ah labadan ciyaaryahan tayada wanaagsan waxay ka ciyaaraan gudaha French League 1 sida shabakada caanka Sport ay soo daabacday dhinaca kale sheekooyinka jir waxa qayb ka kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay kalsooni ku qabtaa labada ciyaaryahan kooxda Chelsea ka tirsan inay bishan July gudaheeda heli karto waxayna kala yihiin Emerson Palmieri 25 jir ah iyo Oliver Giroud 23 jir ah Giroudna go'aankiisa uu bedelay kadib markuu ogaaday kooxda Chelsea Timo Werner inay soo qaateen ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay galbeedka London isaga tago sida shabakada gool.com soo daabacayso dhinaca kale goolayaha Mareykanka lagu magacaabo Zach Stevens oo 25 jir kaasi oo kooxda Man City amaah kaga maqnay wuxuu haatan dib ugu soo laaban doonaa garoonka Itixaad asagoo xilli ciyaareedkan 2019-2020 amaah kula jooga kooxda Bundesliga Jarmalka ciyaarto ee lagu magacaabo Fortuna Düsseldorf sida ESPN ay soo daabacday dhinaca kale Chelsea waxay kula soo biirtay kooxaha Man City iyo Juventus loolanka loogu jiro wiilka dabcan weerar ka ciyaar lagu magacaabo Facundo Ballesteri waa 18 jir Uruguay ah una ciyaara kooxda Benfica wiilkan qandaraas kula jira kooxdiisa Benfica wuxuu ku egyahay June 2022 asagoo bandhig heer sare ka sameynaya Koonfur America sida Calcio Mercato Express ay soo daabaceen dhinaca kale kooxda Saint Etienne waxay dhigada Arsenal weydiisteen ciyaaryahanka la jooga amaahda kula jooga William Saliba oo 19 jir in dabcan loo kordhiyo heshiiskiisa amaahda si uu dabyaqada bishan u ciyaaro kama dambaysta Copa de France oo ay ku balansan yihiin kooxaha
Saint-Etienne iyo Paris Saint-Germain sida goal.com ee soo daabacday. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard wuxuu sheegay ciyaaryahan Jorginho inuu siin doono Janis ku aadan 4 kulan ee Premier League xilli ciyaareedkan ka harsan kadib markii wiilka dhalinyarada Chelsea uu ciyaaray Billy Gilmour dhaawac halis uu soo gaaray season inta ka dhiman Gilmour uma ciyaari doono kooxda Blues. Lampard wuxuu sheegay Jorginho Janis inuu siin doono laakiin macallin Frank Lampard ma uusan bedelin go'aankiisa ku aadan xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado in Jorginho iibiyo. Jorginho waxay u badan tahay kooxda kubadda cagta Juventus inay qaadan doonto. daawadayaasha qiimaha badan maanta oo Jimcaha taariikhda ee 10 July waxaa si rasmi loo sameyn doonaa isku aadka UEFA Champions League iyo sidoo kale isku aadka UEFA Europa League qaybahooda quarter finalka semi-finalka iyo finalka. waxaan wada ognahay dabcan 24 saac ka hor UEFA inay ku dhawaaqday jadwalkii sida uu ahaa Champions League iyo UEFA Europa League in loo ciyaari doono. sidaa darteed waxay ka dhigan tahay Champions League kulamadii wareegga 16aad ee baaqiga ahay in dabcan la ciyaari doono koox walbana garoonkeeda ku ciyaari doonta. haddaba daawadayaasha qiimaha badan isku aadka maanta waxaa la sameyn doonaa sidii diiwaan gashan kowda duhurnimo xilliga geeska Afrika waxaana isku aadkan la sameyn doonaa iyadoo weli kulamo ay baaqi yihiin bal marka koowaad in la wadaagno kooxaha u soo baxeen quarter finalka Champions League waxay kala yihiin Atlanta, Athletic Madrid, Paris Saint-Germain iyo RB Leipzig. afartan kooxood hore ay u soo baxeen waxay sugi doonaan kooxaha weli baaqi isku ah oo lugta labaad u dhiman waxaana qayb ka ah Man City iyo Real Madrid oo lugtii koowaad kooxda Man City 2-1 ku soo badis garoonka Madrid lagu ciyaaray lugta labaadna waxaa la xaqiijiyay UEFA xaqiijiyeen garoonka Itixaad in lagu ciyaari doono. FC Bayern Munchen oo Chelsea la ciyaarayso ayadoo lugtii koowaad 3 gool ever Chelsea garoonkooda lagu soo badiyay. Barcelona oo Napoli la ciyaari doonto lugtii koowaadna 1-1 waxaa lagu soo galay gudaha Talyaaniga. Juventus waxay soo dhaweyn doontaa Olympique Lyon lugtii koowaadna Juve waxaa lagu soo badiyay 1 gool ever markii Faransiiska lagu soo ciyaaray. kulamadan waxaa la ciyaari doonaa 7 iyo 8 Agoosto. ogaada daawadayaasha qiimaha badan ayadoo kulamadan isku harsan yihiin haddana maanta waxaa la sameyn doonaa isku aadka maadaama aan la haysanin waqti. isku aadkan wuxuu noqon doonaa daawadayaasha qiimaha mid ka duwan isku aadadii hore aan arki jirnay sababtoo kan wuxuu noqon doonaa isku aad dabcan hal lug kaliya la ciyaari doon hore waxaan u baranay isku aadka la sameynaa home away dabcan uu noqdo kulamada nag out ka ah laakiin sanadkan uu ka duwan yahay oo dabcan wuxuu noqon doonaa hal lug kaliya noqon doonaa. haddaba daawadayaasha qiimaha badan formatka mahnaanka sidaas uu noqon doonaa haddii aan la wadaagno marka kulamada la ciyaari doona waqtiga harsan 7 iyo 8 Agoosto sidaan ka dhawaajin waxaa la ciyaari doonaa kulamada wareegga 16aad ee baaqiga ah 12 iyo 15 Agoosto waxaa la ciyaari doonaa kulamada quarter finalka ah 18 ilaa 19 Agoosto waxaa la ciyaari doonaa kulamada semi-finalka ah finalkan waxaa la ciyaari doonaa 23 Agoosto waxaana xusud mudan in Portugal ay martigelin doonaan gaar ahaan magaalada caanka Lisbon laga bilaabo quarter finalka semi-finalka iyo finalka. sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan maanta waxaa la sameyn doonaa isku aadka UEFA Europa League wareeggii 8aad semi-finaalaha iyo sidoo kale finalka waxaana xusud mudan in isku aadka maanta waqti ahaan uu bilaaban doono 2 duhurnimo ee xilliga geeska Afrika bal in la wadaagin ilaa iminka dabcan kulamada la ciyaar lugta koowaad wareegga 16aad kooxaha qaarkood way ciyaareen waxaa kamid ah Manchester United oo lugtii koowaad 5 gool ever kaga badis kooxda Laska lugta labaadna waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Old Trafford. kooxda Wolves waxay safar hal la soo galeen kooxda Olympiacos. Bayer Leverkusen waxay 3 gool kaga badiyeen Rangers. kooxda Turkiga Istanbul Basaksehir waxay 1 gool ever kaga badiyeen Copenhagen lugta labaadna waxaa lagu ciyaari doonaa Copenhagen. FC Basel waxay 3 gool ever kaga soo badiyeen Eintracht Frankfurt. haatanna Basel ayaa lagu ciyaari doonaa halka Shakhtar Donetsk oo lugtii koowaad 2-1 guul dar kale kulanta kooxda Wolfsburg lagu ciyaari doono gudaha Ukraine. waxaa xusud mudan daawadayaasha qiimaha badan kulamadii dhexmari lahaa Inter Milan Getafe iyo sidoo kale Sevilla iyo Roma kulamadan way baaqdeen haatanna UEFA waxay go'aamisay in kulamadan hal lug laga soo qaadi doono oo gudaha Jarmalka la tagi doono. Inter iyo Getafe hal lug kala bixi doonaan Sevilla iyo Roma hal lug kala bixi doonaan maadaama lugtii koowaad wareegga 16aad Europa League aysan ciyaarin. isku aadka maanta wuxuu noqon doonaa daawadayaasha qiimaha badan mid dabcan isku aadi karaan kooxaha isku dalka ah. haddaba halkee lagu ciyaari doonaa sidaan ka dhawaajin waxaa lagu ciyaari doonaa gudaha Jarmalka gaar ahaan waxaa lagu ciyaari doonaa garoomada iska leeyihiin kooxaha kale ee Duisburg, Fortuna Düsseldorf, Schalke 04 iyo Cologne oo noqon doonta meesha martigelin doonta kama dambaysta koobkan. kulamadan waxaa la ciyaari doonaa waqti ahaan si diiwaan gashan 5 iyo 6 Agoosto waxaa la ciyaari doonaa wareegga 16aad kulamada baaqiga ah lugta labaad ee harsan 10 ilaa 11 waxaa la ciyaari doonaa quarter finalka hal lug ah sidoo kale 16 ilaa 17 Agoosto waxaa la ciyaari doonaa semi-finaalaha oo hal lug ah 21 Agoostan waxaa la ciyaari doonaa finalka oo asigana hal lug ayaa la ciyaari doonaa. daawadayaasha qiimaha badan bal markaana soo qaadana sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jiray ciwaanada kala duwan ee soo baxay Inter Milan barbardhac waxay la galeen 2-2 kooxda Hellas Verona saadartii Antonio Conte kooxdiisa waxay u dhaceen kaalinta afraad kala saraanta Italian Serie A. Conte wuxuu leeyahay waxaan luminay dhibco kale oo aan loo baahnayn macalinkan walaac xoogan wuxuu ka muujinayaa toddobaad kasta kooxdiisa bandhiga liita ay sameynayso. Antonio Conte wuxuu leeyahay haatan hadafkeen wuxuu isugu soo aruuraya saan ugu dagaalami lahayn booska afraad inaan difaacano ama booska saddexaad. macalinkan wuxuu leeyahay dabcan kooxda xaalad ahaan ma wanaagsano waliba wuxuu leeyahay ku dhawaad waxaan luminay 20 dhibcood oo aan qaadan karnay. dhinaca kale haddii aan fiirno Zlatan Ibrahimovic asagana furka ayuu tuurtay wuxuu sheegay maamulka Milan inay yihiin maamul xun. wuxuu yiraahdaa dabcan Ralf Rangnick waxa la dhaho aniga ma aqaani waa tababaraha xiga ee kooxda Milan. wuxuu leeyahay Milan waxay u baahantay Stefano Pioli inuu sii joogo. Ibrahimovic wuxuu leeyahay haddii Stefano Pioli kooxda laga bedelo anigana waa asaga tagi doonaa meesha ma aha meel guul laga rabo. sidaa darteed Ibra furka ayuu ku tuurtay maamulka Milan oo uu ku tilmaamay kuwa laba wajiilayaal. dhinaca kale sheekooyin kala jira waxaa qaybka kooxda Milan waxay ku soo laabteen inay gacanta ku soo dhigeen wiilka lagu magacaabo Dani Olmo kaasi oo dabcan ku guul daray
wareysteen bishii Janaayo markii uu ku biiray kooxda RB Leipzig laakiin haatan waxaa la sheegay wiilkan waxaa keeni doona garoonka San Siro macalinka cusub ee Milan Rolf Rangnick kaasi oo dabcan sabab u ah 20 jirka marka horeba bishii Janaayo kooxda RB Leipzig inuu doorto haddii aan sii fiirno sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jiro jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sportivo waxay leeyihiin Conte iyo kooxdiisa Inter Milan burbur xoogan ayaa ku dhacay kadib markii ciyaaraanka lagu magacaabo Veloso oo dabcan xilliga dhimashada ama daqiiqadii 86 gool u diiday kooxda Inter Milan ciyaar 2-2 lagu kala baxay sidoo kale waxay leeyihiin daawadayaasha qiimaha badan Lukaku iyo dhammaan ciyaartooyda kooxda Inter Milan Antonio Conte way caawin laayeen haddii aan sii fiirno sheekooyin kale jiro waxaa si weyn looga hadlaa kulanka xiisaha badan sabdiga dhexmari doona Juventus iyo Atlanta ciyaartan Marushi Sarri wuxuu walaac xoogan ka muujiyay halista ay kala kulmi karaan kooxda Atlanta laakiin Sarri wuxuu leeyahay soo laabashada Dybala waxay ka dhigantay wax weyn oo ugu soo kordhin karo dhinaca kale Corriere dello Sportivo ayagana waxay leeyihiin Antonio Conte iyo kooxdiisa Inter Milan way isdiibeen kadib markii 2-2 ay la galeen kooxda Hellas Verona sidoo kale haddii aan fiirno warar kale ee soo qaadanaya jaraa'idada Talyaaniga waxaa qayb ka ah in maanta Juventus iyo Napoli ay qayb ka yihiin isku aadka Champions League la sameeyo oo ay ogaan doonaan dabcan wareeg quarter final kooxaha ay ku aadi doonaan laakiin ogaada ayagoo dabcan maanta ogaan karaan Juventus iyo Napoli kooxaha ay ku aadeen quarter finalka haddana labadan kooxood competition way ka hari karaan ama way soo bixi karaan maadaama wareegga lixtanaad weli kooxahan kulamo baaqi u yihiin dhinaca kale Nicola Zaniolo wuxuu ku dhaweeyay ku biiritaan kooxda kubadda cagta Juventus waxayna ciyaaraankan ku qaadan doonaan qiimo jaban oo 50 milyan oo euro gaaraya kooxda Roma xidiga ma celin karto maadaama ballanku uu ah in Champions League xilli ciyaareedkan Roma u soo baxdo Roma way ku adagtay Champions League seasonka inay soo baxaan Tutto Sportivo markii aan fiirno sheekooyinka soo daabaceen waxay leeyihiin maanta waa maalintii Champions League iyo maalintii Europa League waxayna kooxaha Talyaaniga ogaan doonaan kooxaha xigay ku aadi doonaan dhinaca kale waxay leeyihiin ogaada sabdiga waxaa isqaban doonaan Cristiano Ronaldo iyo Alejandro Babu Gomez waa labada hogaamiye kooxaha Juventus Atlanta kulankana Tutto Sportivo waxay leeyihiin waa kulan hubanti ahaan gool badan la iska dhalin doono dhinaca kale Tutto Sportivo waxay leeyihiin Conte iyo kooxdiisa Inter Milan loolanka isku wadaagta waxay ka ahaan doonaan daawadayaal haddana waxay qasab ku yihiin booskooda Champions League inay dhacsadaan kadib markii kooxda Atlanta kala wareegtay kaalin saddexaad Inter Milan afraad ee u dhaceen daawadayaasha qiimaha badan bal markaana tagana gudaha Spain waxaan fiirinaynaa ciwaanada kala duwan ee soo baxayo ciwaanadan waxaa qaadan ninka lagu magacaabo Hazard oo si surprise ama la yaab leh u soo galay liiska 22 ciyaar macna sidaan uu xushay maalintii Khamiista ee waxaan la wadaagnay jaraa'idka caanka ee Marca Shaac inuu ka qaaday Hazard tijaabadii laga qaaday inuu ku guul dareystay laakiin sidaan haatan ciyaaraankan wuxuu xaqiijiyay inuu qayb ka yahay 22 ciyaar oo soo xushay kulanka caawa Madrid la ciyaari doona kooxda Deportivo Alaves ee 11 habeenimo soo galay xilliga Geeska Afrika Hazard wuxuu rabaa dabcan in shaxda koowaad uu soo galo si ay ugu noqoto markii 14aad ee shaxda koowaad kooxda Real Madrid xilli ciyaareedkan uu soo gali doono dhinaca kale wiilka Brazilianka Vinicius Junior asagana wuxuu soo galay ciyaartooyda sidaan uu soo xushay inkastoo wiilkan cabsi jahwareer ku dhacday kadib markii Khamiistii baaritaankii coronavirus laga qaaday marka koowaad positive ee soo baxday uu isku naxay laakiin waxaa la sheegay baaritaankaas qalad inuu ahay baaritaan kale oo degdeg ah lagu celiyay ciyaaraankan oo waliba laba baaritaan ayaa la marsiiyay labadaba negative soo saareen kadibna waxaa loo ogolaaday inuu qayb ka noqon karo squadka kooxda sidaan uu soo xushay Real Madrid sidoo kale macalinka sidaan wuxuu si cad kaga soo tagay ninka lagu magacaabo James Rodriguez asagoo sidaan sheegay ciyaaraanka inuusan dib dambe u adeegsan doonin dhinaca kale Madrid waxaa ka maqnaan doona ciyaartooyda muhiimka ay kamid yihiin Sergio Ramos iyo Dani Carvajal maadaama labadaba ganaax ay ku maqan yihiin halka Naji iyo Martial ayagana dhaawacan yihiin waxay ka dhigantay marka sidaan kooxdiisa dhibaato dhanka daafaca haysato macalinkan uu isxalin doonaa maadaama uu haysta Rafael Varane Ferland Mendy Eder Militao iyo Javi Hernandez waxay ka dhigantay marka dhanka daafaca si uu isku xalin doonaa sidaan inkastoo Deportivo Alaves ay ka cararayso ku laabashada heerka labaad jaraa'idada Spain ciwaanada kale soo baxay waxaa qayb ka markii aan ka soo tagnay Hazard iyo Madrid in ay leeyihiin maanta waa maalintii Champions League la sameyn lahay sidoo kale tan waxay leeyihiin Real Madrid iyo Barcelona waxaa la xaqiijiyay lugta labaad ee UEFA Champions League wareegga 16aad in dabcan ay ku ciyaari doonaan garoomadii lagu talagalay jadwal ahaan waxay ka dhigantahay marka Barcelona lugta labaad Champions League Camp Nou waxay ku soo dhaweyn doonaan kooxda Napoli Real Madrid lugta labaad Champions League kulanka baaqi u ahna waxay tagi doonaan gudaha Ingiriiska oo Itixaad ay dabcan Man City kula soo ciyaari doonaan dhinaca kale shabakada caanka AS waxay leeyihiin Real Madrid waxay leeyihiin maanta cadaadis xooggan ayaa saaran Hazard wuu soo laabtay waxay hal dhibic hoggaan kaga hayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona Deportivo Alaves waxay u dagaalamaysaa inaysan ku laaban heerka labaad saadata waxay leeyihiin kulanka caawa wuxuu noqon doonaa mid xiiso badan dhinaca kale jaraa'idka caanka Sport waxay ayagana wareysi gaar leeshan Luis Suarez oo aad iyo aad ugu farxsan kubadda cagta inuu ku soo laabtay bandhiga heerka sare uu sameynayo ciyaaryahankan Uruguayan wuxuu leeyahay waxaan rabaa Barcelona inaan ka caawiyo ku guuleysiga Champions League iyo horyaalka inaan u dagaalano inta xilli ciyaareedkan ka harsan Zinedine Zidane asagana wuxuu leeyahay kooxda Real Madrid weli ma aysan ku guuleysan La Liga Spain waxaana qasabna waa kulanka Deportivo Alaves inaan ka badano Zidane wuxuu leeyahay dabcan ciyaar kasta waxaan u baahnay diirad inaan saarno sababtoo macalinkan wuxuu leeyahay kulamada harsan La Liga Spain wax kasta ayaa dhici karaan daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo ilaalinana fadlan fikirkaaga ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkayga subscribe saar like iyo share iyo comment ka marno asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu